in ka badan muddo 7 ah waxa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku xayiran gawaari xamuul ah oo sida badeecooyin kala duwan kuwaas oo u raran ganacsatada Koonfur Galbeed. Waxa ayna sheegeen in ay xadimeen gawaaridaasi ciidamada ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, sida uu ka sheegay kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada magaalada Baydhabo Cali Aadan Marguus. Kan haato ee gobolni iyadoon ku dacwoodana dowladda federaalka iyo maamul goboleedka baan ku dacwoodana, markii dacwadii una gudbinayna si degdeg ah walan ku qabaday kamaad siin raggii markaas roogii wal ku qabaday. Haddana tiidii kala iyo geegka 7 ah yaba horta wali ka xayirin yiin Afgooye ka xayirin. Markii hore anshuur lahaytay iyo ziyaadi lahaytay wal in ka dar lahaytay, hata magafiga Libya iyo badoogii laga sheegay ya may la sheenahay dhulkii la sheegay. Dhulkii wuu yimaa may jidka kan oo baay bakool iyo geedo maraw may la dhig. Jidkii kala Soomaalida mal dhiko. Malan jeedo dadku ma lan danglay, dadka jidkun dheer ka safan lan ka danglay gabaan. Arintiyada ee awad lay ma ka jaro korna mar walba anshuur 2.6 milyan ah la ku qaaday baawurkii $60 lan oo mukhallas ee la suubsaday dilaal ah le ani alankii aw kay koola dawayay isii la rawn walanka daraay. Sharif Maalkey iyo Daadiri Abgaalo oo iyaguna ka tirsan iskaashitada gaadiidleyda ayaa arabaaday in askartaasi ka tirsan ciidamada dowladda ay cunaqabateeyeen dadka magaalada iyagoona xiray waddada keliya ee halbowlaha u ah u socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaana ay sheegeen in ay tahay waddadani isha dhaqaale ee ay ku nool yihiin bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo degmooyinka iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada. Inaan cabanno waxaa nagu kalifay, haddana wax layfo hoo taagan. Dhibaatadiyaa meeshii kasii korortay. Shalay haddii aan hadalnay waxaaba noogula bedelayba midda iyo mid ka daran. Waxaan leeyahay ma moogo sida haddaba muxuu ahay dowladda dhexe ay doorashooyinka ay uga shaqeyhayso shacabkana uga shaqeysan leeyahay. Horta markuu horeyso shacabka dhibaatadiisa uga shaqeyso doorashooyinka waa u muuqdaan dadka maxay ugu muuqan waayeen aan leeyahay. Kow, waxaan leeyahay wax dhacaayo wax la moogyahay ma ahan. Halka habeen wixii dhacu waa la ogyahay. Madaxweyne u tagtaa, ra-iisul wasaare u tagtaa, wasiirada u tagtaa, taliyaashay u tagtaa. Waxaan isleeyahay ku dilay kuguna danli ee waay wax la moogyahay ma ahan. Waxaan isleeyahay cabashadan amayba kasii dareysaan isleeyahay, sababtoo ah waxaa daliilka ah inay kasii dareyso 200 baabuuro annaga dekad ma qabno. Dekadayna laamiga waay, maraakiibta qaadaysana baabuurtaas waay. Khaasatan madaxweynaha ku codsadaane wasiirka dowladda ku codsadaane oo wasiirka gaashaadhiga ku codsadaane in jidkun dhibaatada ku jarta la arago. Wal sheegay, wal sheegay, wal sheegay, hadalna ma dil sheegay, may fayle in wal ku qabad wal ku raa jidad badan furan jidkii Jawhar Mara ilaa iyo meel ila arga furan yi he gobolka beledweyne ilaa gaalka ilaa guri kaama dambe furunta imtixaanku lamadun tuul dhatiyo ku dhii waan deegankiina etin deegankii kaanon ni haysta horta dad oo ogaada Afgooye daafad dhatiyo hobad dul digil imir flan hayna isin og isin cadeeyaan xanibaadan saaran gawaaridaasi beec mushtariga balad kan Baydhabo ayaa hadii ay sii socoto waxa ay keeni doontaa socor barar ku yimaada asxaarta raashinka qudur daruuriga ee suuqyada magaalada Baydhabo. Muqtar Shiqaadan Dalmar, Televishinka Raadiyaha Dalsan, Baydhabo, Janaayo.